qofka adduunka waxa waaye waxaan soo bilaabay daawashadiisa 98-kii xilligaas waxaa ku guulaysatay faransa inkastoo faransa aa taageero waxa waaye argentina sanadka u badinaa inay qaadi doonaan laakiin waxaan si rasmiya oo dhalo u horfariistay oon daawaday 94-tii kii maraykanka lagu qaban jiray oo braziil ku guulaysan jiray walaa rajadaydu waa 900 in braziil ay sanadkan hanan karto waxaa bilaabay 2014-kii braziil marka lagu qabanayay waddanka braziil braziil koob america kusoo garaacnay world cupkan oo garaacayna hadee final yaxas imaadaan xataa waxaa caawa dalka qatar laga baasan doonaa dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka 32 xul ayaa loolan adag u geli doonaa sidii ay ugu guuleysan lahaayeen koobka dahabka ah ee mundiyaalka adduunka sanadkan xiise gooniya ayuu leeyahay waxaana dalka qatar isugu tegay malaayiin taageerayaala sidii ay goobjoog u noqon lahaayeen dhacdada ugu xiisaha badan ciyaaraha ee koobka adduunka kulanka caawa furitaanka koobka adduunka wuxuu dhexmari doonaa waddanka marti gelinaya koobka adduunka ee dalka qatar iyo gowdoor ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 1 saac oo habeennimo haddaba shacabka magaalada muqdisho ayaan la dhexmarnay makrafoonka warbaahinta dalsan annagoo wax ka weydiinay xulka ku guulaysan kara koobka adduunka wakhtiga ay soo bilaabeen daawashada kubadda cagta ee koobka adduunka iyo sidoo kale kulanka furitaanka caawa qatar iyo gowdoor dhexmari doona magacii waxaa la yihahdaa faarax sheekh cismaan runtii caawa aada uu faraxsanahay koobka adduunka oo caawa furmaayo adigana runtii saa ii soo dhaweysay ka darana kugu soo dhaweynaa بسم الله الرحمن الرحيم ولقي أرجنتينا أن تاجر سنة حتى أرجنتينا تاجر سنة بسم الله الرحمن يا كلو قبسن كربا برازيل هو قاعد يسكت له وين كرت لكن أنا هو ملك المتاجر سنة هو لا بي أمريكا بدين دون تاجله ساس تاجله ما دام هذه هم تاعيدا وادو هاي ترسن تي في مقعد ونور شعر شق علمي هذا هم هالسنة هاي ما أنتوا حاب اللام بيكوب كأدونك لبدكم لبعتين لبدا waan dhowahay marka waxa waaye aad u mahadsantiin waa dhowahay aniga niyo waxa waaye horta koobka adduunka waxa waaye waxaan soo bilaabay daawashadiisa 98-kii xilligaas waxaa ku guulaysatay faransa waxay ahaayeen ciyaartooy aad aan u taageera markaas dheeli jireen oo ka mid ahaa zidani oo kale iyo henry oo kale iyo ciyaartooy waaweynaa markaas taageeri jiray ilaa markaas iyada waxaan taageeraa marka faransa hadda ku dhigsaday ilaa xilligaas ilaa haddadan horta waxa waaye waddamo adagaa sanadkan kasoo qaybgalaya argentina oo kale braziil aa ku jirto germany aa ku jirto spain aa ku jirto waxa waaye belgiumka waa sana la yaraysan karin oo kaalinta labaad ka galay qiimeynta fifa ku jiro faransa waa ku jirtaa wallaahi an waxaan isleeyahay sanadkan haddaan qiyaaso waxa waaye inkastoo faransa aa taageero waxa waaye argentina sanadka u badinaa inay qaadi doonaan saan isleeyahay inkastoo laga taya fiican yahay laakiin waxaan isleeyahay qatar maanta xoogaa waa ismuujin doonaan koley eber eber ku dhammaato ama hal iyo eber saasaa u rajeynaya qatar aa xoogaa siinaya y waa soo dhaweynaya maadaama u yahay waddanka ugu horreeya ee muslim lagu qabanayo aniga waddanka arabi oo aan jeclaa aan taageersanahay ma soo bixin wuxuu ahay talyaaniga u ahay talyaaniga taageersanaya hadda maadaama talyaaniga aawaa inuu soo baxo waxaa u rajeynaya waddanka bortugiiska kulankaas waxaa waaye saadaalintiisa barbardhac waaye eber ku dhamaana ciyaarta caawa horta sanadkan koobka adduunka xiisoo leeyahay waxaana jeclahay inuu horto ani horta waxaa taageeraa portugal sidaa ognahayna waa koobka adduunka koobka ugu dambeeyey oo ronaldo ka qaybgalayo waxaan jecelnahay inuu laacibkeen inuu noo qaado si wanaagsanna oo ku qaadno waxaa bilaabay 2018-dii markii faransa ay qaadiis taataada ali waxay ku dhammaanaysaa qatar ayay guushaa raacaysaa waayo maadaama ayaka iyo waddankood lagu dheelaayo waxaan jeclaa inuu guul ugu soo dhaweeyo wallaahi magaciiga cabdullahi xusiin sabriyo waaye koobka adduunka caawa furmaa anigana waxaa taageera qaas waaye argentiin wallaahi anigiisa aantiisaa jeclaayo waxa waaye argentina taageerooyaa africana senegaalaa ka taageerooyaa inta kale braad wax umahaane waxa waaye 2017-kii kulanka caawa 2-1 hali eber ecuador kubadee waa mahadsan tahay waana dhowahay magacaygu waa cabdiqaadir maxamed cali oo dadka u garan ogyihiin daanduray haddaan usii gudbo caawa kubadda cagta dhacdadeeda ugu xiisaha badan ee ka bilaaba doonta dalweynaha qatar runtii waa waxyaaba aan aada u sugayno sanadkan
ولو او حلق اللغة برت او كسر ده لكن والسوق إنه وأنا سود وينه رنتي أنا جو تغيرة ولي إنه أوها إنجري هذا أنا أوها حلك لو يقان سلكاو أم برازيل أنا تغيرة تغيرة وين واحد مركب وضم بدن ولو أنا وضن كلاه يورو مركب اللي يراد عن أحد كبديس وجع الله وكم غيّة تليانجا مركب لكن أنا جو تغيرة دبتها وحنا حلك برازيل أوكي تاسرت محاوم لينا عندك أنت ما اللي عايز دونان runti aan iyo world cup igu horeey oo aan aniga dhala aan hor fariisto aan wa garan karay in lixdii isdeetinki wa garan karay laakiin ma xiseeyneen wa dheelayga kale ilmanimada ayiga xiisa badneed ee sagaashanka sidoo kale to wa laakiin waxaan si rasmi ah dhala u hor fariistay oo daawaday 94tii kii Mareykanka lagu qaban jiray Brazil ku guuleysan jirtay anigu labadaba midaan hadda si gaar ah guusha ugu raaw ma jiray laakiin maadaama qadar uu yahay marti geliya koobka adduunka waxay ku qurux badan tahay inuu koobka ilaa sida Kuuriya oo kale talabada Kuuriya labada oo semi-final ama u gaaray inuu meelo dhacdo meel fiican uu ka gaaro sanadkan koobka adduunka ayaa kii ugu qaalisanaa iyo sidoo kale kii ugu waqtiga gaabnaa isagoo 28 maalin lagu soo gabagabeyn doono Cali Aadan Axmed warbaahinta Dalsan magaalada Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iya faafahin kooban. Taabo next. Kadimna confirm. Ugu dambayntiina gili. Mbin kaaga. Si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet. Wahabka ugu asrisan. E aad ku adeegan kartu. Maalin kasta.